wanaagsan idilkiinba akhyaartana dhegaysatay waaxad 29 mayo saacadda afrikada barina haata waxay tilmaamaysaa 5:00 galabnimo goa wararkan barnaamijkan dunida iyo maanta idinku haynana waxaa ka mid ah xiisad ka taagan magaalada qudus iyo qaar ka mid a yuhuudda israa'iil oo galay barxadda masaajidka aqsa wasaaradda arrimaha gudaha soomaaliland oo joojisay mudaharaad mucaaradku doonayo inay dhigaan go-aanka ka soo baxay wasaaradda waxa weeye in ay wasaaraddu joojisay mudaharaadka oo ay u aragtay asbaabaha ay soo qalcuskadeen xusbiyada mucaaradkaihi inaanay waafaqsaneen xeerarka nabadgelyada. Dagaalo qadhaadh oo ka socda bariga ukraine, allah u naxariistay samafale magac ku lahaa soomaaliya oo maanta muqdisho lagu aasay. Dadkay wada shaqeeyeenna waxay ku tilmaameen wuxuu aa nin nabadda ka shaqeeya. Waxaad ogtahay abaarihii 19 wuxuu ka qabtay, waxaad ogtahay dhibkii weynaa zoobe waxyaabaha uu ka qabtay, waxaad ogtahay tan hadda wuxuu maanta ka hayay. Micnaha wuxuu ahaa samafalo weyn oo bulshada reydka gargaaro oo aan dhinacna jirin. soomaalida ingiriiska ku dhaqan oo laga wacyigelinaya xanuunada maanka ku dhaca iyo asalaamu calaykum yaa jooga beerta. wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. umiroognaha gudubbo iska warrama walaalo, nabad ma ku barideen? nabada ka barinay, isiibna isku warramaabo. waa barnaamijkii mawjadaha baraaruga ee toddobaadlaha ah oon maanta idiin hayno wararkii ciyaaraha intaa dheer. soo saaraha barnaamijku waa faadmo macalin abukaran oo axmed nagaashiina waan idinla socodsiinaya. galab wanaagsan saaxiibayaal. waatay dhegeystayaal qodobadaasoo faahfaahsanahayn oo dambeeyaana, bal marka hore warkii dunida iyo cabdiraxmaan xaaji cadow. cabdiraxmaan. mahadsanid nagaashe. oo ka tirsan dowladda ukraine oo ku sugan bariga dalkaasi ayaa ruushka ku eedeeyay inuu si ula kaca u burburinayo magaalada severodonetsk iyo shacabka ku nool. dagaalo culus ayaa lagu soo warramayaa inay weli ka socdaan gobolka luhansk ee ku yaala bariga ukraine xilli ay ciidamada ruushka isku dayayaan inay qabsadaan magaalada severodonetsk, iyadoo dagaal culus uu ka socdo gacan ku haynta deegaankaasi. farasaabka gobolka luhansk seri haydai waxa uu sheegay in weeraradu ay ahaayeen kuwa aan kala joogsi lahayn, iyadoo ciidamada ruushkana ay isku dayayaan inay gacanta ku dhigaan wado halbowla oo magaalada ka baxdo balse dib loo riixay. magaalada severodonetsk ayaa ah magaalo cirifka bari ee gobolka donbas ku taalo ee ciidamada ukraine weli gacanta ku hayaan. roman velazenko waa madaxa maamulka degmada severodonetsk. xaaladda severodonetsk waa mid degan balse murugaysan. cadowga duqeyn joogta ay magaalada ku hayaan, duqeymaha madaafiicda iyo duqeymaha cirka ruushka kuma guulaysan. magaaladan weli waxay gacanta ugu jirtaa ciidamada ukraine labadii maalmood ee ugu dambeysay. waxaan dhihi karnaa xaaladda jiidda hore ee dagaalka waxba iskuma bedelin. ciidamada ruushkana guulo hor leh kama aysan gaarin gobolka luhansk. madaxweynaha turkiga rajib tayyib erdogan ayaa sheegay in wadahadal uu toddobaadkani la yeeshay sweden iyo finland oo ku saabsanaa ku biiritaanka nato uusan isagu ku qancin maadaama aysan dalalkaasi daacadnimo lahayn. waa siduu hadalku dhigay. erdogan wuxuu mar kale labadaasi dal ku eedeeyey inay taageeraan kooxaha argagixisada ee kurdiyiinta pkk inkastoo iyagu beeniyeen. wuxuuna sheegay inuu waafaqi karin wadamo arrimahaasi sameeyey inay gaashaan buurta nato kusoo biiraan. sweden, finland iyo wadamo xubinka ah nato ayaa rajaynaya in xubinnimada si deg deg ah loogu ogolaado wadamadaasi kadib markii ruushka bilaabay duulaanka ukraine. turkiga oo xubin ka tirsan nato oo diidan xubinnimada dalalkaasi wuxuu hor istaagi karaa codsiga finland iyo sweden. xiisad ayaa ka aloosan magaalada qudus xilli lagu wado kumanaan dadka yuhuudnimada ay madax martay inay socod ku maraan qeybaha qadiimka ee magaalada si ay muslimiintu degan yihiin. dabaaldega caalamka ayaa ku beegan maalinta qudus ee israa'iil taasoo u dabaaldegaysa qabsashadii ay beriga qudus ku qabsatay dagaalkii 1976-kii. sanadkii tegay rabshado ka dhashay dabaaldega caalamka wuxuu sababay iskahorimaad 11 maalmood oo socday oo khaza ku dhex maray israa'iil iyo maleeshiyaadka falastiin. falastiiniyiinta ku sugan khazana waxay ka walaacsan yihiin inay dhacaan rabshado la mid ah kuwii sanadkii hore dhacay. waxaanu haatan filaynaa waxa weeye in iscaabidtu arrintaasi ka falceliso kamana aha muslimaanmasaajidka alaqsa waa khad cas oo aana cidina ka tallaabi karin, waana waxa xudunta u ah wax iscaabinteeda. wasiir ka tirsan dowladda britain ayaa hay-adaha dowladda faransiiska ku eedeeyay inay si xun ula dhaqmaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee liverpool xilli ay paris ka dhacaysay ciyaarta kama dambeysa ee champions leaga.
برانس ليوس وحو شاقي يناي وباهايهين إناي هلان وحا ماشاكا داعي إكياناي إن سونتا إنداها كيل ميسي سلوا ديك سدو تاقيري عشا ليبابول ليبابول أيا دالبطيين بارتان لغو سبايو قاب كي لوسو أغا سيماي كولان كي يلي يشين ريال مادريد ويكوحدا رير إسبين حالي إبر عيارتا سيكو باديساي حريركا كو بدا عكتا أي يوروبا وحو شاقي ينكو مانناهن قوفو عيسكو دايين إناي قرون كلاسو غالان تيكادو بينا بورا برسي بوليسك بريتانا ياكوت المامي هبدقان كا تاقيري عشا mid ku dayasho mudan ugu dambeyntiina ugu yaraan 72 qof ayaa lagu soo waramaya koox falaaga oo xiriir la leh ururka isku magacaabay dawladda islaamka inay ku dileen jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Congo militeriga Congo waxay sheegay maleeshiyaadka tirsan falaagada ADF weerarka ay dadka ku dhinteen inay ka geysteen tuulo ku taala waqooyiga gobolka Kivu ee ku yaala xadka Uganda hogaamiye ka tirsan bulshada rayidka ee deegaankaasi ayaa sheegay in dadkaasi oo guryahooda ku sugnaa dilkooda loo adeegsaday bangado ciidamada Congo iyo Uganda ayaa howlgalo military oo wada jira oo ka dhana ADF ka waday Beni tan iyo bishii November ee sanadkii tagay warkii idaacadda galabnimo waana intaan dib ku celiyo Axmed Nagaashe ee qaybaha kale ee barnaamijka aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaji aad oo warkii galabnimo ino marinay ay u kaasi ahay dhageystayaal u diyaar garowba qaybaha kale ee barnaamijka waxa dhageystayaal ku bilaabay sidii warkaba ku maqlayseen dagaal qadhaadh ayaa ka socda bariga Ukraine oo ay ciidamada Ruushku ku doonayaan inay ku qabsadaan magaalada istaraatiijiga ah ee Severodonetska bara saabka gobolka Luhansk ayaa sheegay in laba qof oo rayid ah xalay lagu dilay dagaalkaasi waxaanu sheegay in ciidamada Ruushku ay isku dayeen inay gacanta ku dhigaan wada halbowla oo ka baxda magaaladaasi hase yeeshee ay ciidamadoodu dib u riixeen Muawiye Maxamed Buraale ayaa warbixintaasi noo haya Brazabka ayaa intaasii ku daray in ciidamada Ruushka ay ku sisiqayaan magaaladaasi horey looga saaray. Liza Yasko waa xildhibaan ka tirsan xisbiga haya talada Ukraine waxayna xubin ka tahay guddiga siyaasadda arrimaha dibadda. Mar ay la hadlaysay BBC-da ayaa waxay sheegtay in dadka reer Ukraine ay weli ku sugan yihiin gobolka oo aysan doonayn inay halkaasi ka baxaan. So far, Severodonetsk form. Ilaa iyo hadda meelahan Putin waxay u noqdeen sida mid ka mid ah goobaha uu runtii doonayo inuu qabsado sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay inay siinayso awood military guud ahaan gobolka Donbass. Balse sidaan aragno si walba oo dagaalku u kulul yahay weli ma aysan la wareegin dhammaantii. Balse aniga ahaan waa wax aad u xanuun badan inaan iraahdo sababtoo ah weli waan ognahay waana maqalraa tirada dadka ay dhibaato. Tadu ku haysato halkaas maalin walba nasiib darro se xaaladu way ka sii dareysaa sidoo kale marka la eego dhanka bini'aadamnimada dhanka kale safiirka Ruushka oo fadhiya Britain ayaa BBC u sheegay inaan rumaysnayn in dalkiisa uu adeegsan doono hubka nuclearka dagaalka Andrei Kelin ayaa sheegay in marka loo eego qawaaniinta u yaalla militariga Ruushka hubkan oo kale aan loo isticmaali karin iskahorimaadyada noocan oo kale ah Ruushku waxa uu leeyahay sharci aad u adag oo qeexaya isticmaalka hubkan ay yiri waxa uu intaa ku daray in nuclearka la adeegsan karo kaliya marka halis geliyo jiritaanka dowladda Gorsiya reese madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in xaaladda gobolka Donbass ay adag tahay isagoo sheegay in ciidamada Ruushka ay isku dayayaan inay guulo gaaraan xukuumadda Moscow ayaa shaacisay muuqaal ay ku sheegtay inuu muujinayo diyaaradaha dagaalka oo burburinaya taangiyada Ukraine iyo saldhigyada militariga Lisa Yasko ayaa sheegtay in xaaladda dadka halkaasi ku sugan ay weli cakiran tahay waan ognahay in gudaha Donbass iyo agaarka Donetsk iyo gobolka Luhansk in xaaladdu ay aad u cakiran tahay dad badan ma haystaan daryeel caafimaad cudurro badan ayaa halkaas ka jira dadka dhaawacma ma helaan daaweyn marka xaaladdu aad ayay u adag tahay markii Vladimir Putin uu heegan sare geliyay ciidamadiisa nuclearka dabayaaqada bishii Febraayo kadib duulaankii ku qaaday Ukraine waxa arrintaasi loo arkay mid degniin ah Putin waxa uu ku eedeeyay dalalka reer galbeedka isbaysiga NATO inay wadaan tallaabooyin dandaansi ah aad iyo aad buu mahadsan yahay Muawiye Maxamed Buraale oo warbixintaasi ina la socodsiinayay Ilaahay ha u naxariistay waxa goor dhaweyd xabaalaha barakaad ee magaalada Muqdisho lagu aasay Cabdillaahi Maxamed Shirwaac oo ka mid ahaa saraakiisha sare ee bulshada rayidka ee Soomaaliya Shirwaac oo janaasada lagaga tukaday masaajidka Isbaysiga ayaa waxa uu saaka wabarigii ku geeriyooday isbitaalkii uu ku jiray dhowrkii maalmood ee la soo dhaafay halkaas oo lagaga daweynayay xanuun sikadiisa ugu soo booday marxuumka ayaa soddonkii sano ee la soo dhaafay kaalin mugle ku lahaa nabadda iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya waxa kale oo uu door lama ilaawaana ka qaatay gurmadka dadka ay masiibooyinku qabsadaan
wariyaha b b c da muqdisho ibraahim maxamed aadan ayaa ka wareystay noloshii marxuum shirwac dunyo maxamed cali oo loo yaqaano dunyo carshaan oo muddo dheer ay ka wada tirsanaayeen ururada bulshada rayidka ee soomaaliya. geeri aad iyo aad noo xanuujisa waaye haddaan nahay bulshada rayidka, annaga keliya nooma go'nay. maanta soomaaliya meel kasta miyi iyo magaalaba waa geeri laga dareemay. qoys kasta oo soomaaliya maanta uu dareensan yahay, walaalkeen allah u naxariisto. marka waxay ahayd geeri aad iyo aad iyo aad noo xanuujisay. waxay nagu noqotay meel weyn ayaana go'day haddaan nahay bulshada rayidka ee soomaaliyeed. maamudun iyo xanuunkiisii muddo kooban buu ahaa, iyo xanuunkiisa iyo geeridiisa. wallaahi shirwac isagoo saa u shaqaynayo oo saa u ordaayo oo xanuun uu la jiiftay maalinna aan arag ayaa waxaa dhacday. maalinta uu dhacaayo, habeenka uu dhacaayo, uu jooga ka dhacay ee xanuunkan laga dareemayo xooggiisa, waxay ahayd maalinnimadii wuxuu ka qayb galay shir oo bulshada rayidka oo ku saabsanaa shir oo ka dhacay jaamacadda Banaadir. nin weligiiba fadhiista ma ahan. wuxuu ahaa nin nabadda ka shaqeeya, wuxuu ahaa nin humanitarianka ka shaqeeya. waxaad ogtahay abaarihii 2019 wuxuu ka qabtay. waxaad ogtahay dhibki weynaa zoobe waxyaabaha uu ka qabtay. waxaad ogtahay tan hadda wuxuu maanta ka hayay, micnaha wuxuu ahaa samafalo weyn oo bulshada rayidka gargaaro oo aan dhinacna jirin dowlad dhisidii nabadaynta. yacni nin la soo koobi karo ma ahayn. nin wuxuu ahaa dadka yar ee soomaaliya maanta farakutiriska ee ku haray ayuu ka mid ahaa oo aan la iloobi doonin haddii ilaahay idmo. maamudun iyo muuqaal aan daawaday bilowgii sagaashamaadkii, isagoo nin dhalinyaro ah oo nabadda muqdisho u ololeynaya, oo markii dagaaladu ay dhaceen oo nidaamkii hore meesha ka baxay, yaan daawaday wixii waqtiga ka dambeeyey isagoo nabad uun ka shaqaynaya. wuxuu u doortay inuu soomaaliya xilligaas adag u joogo oo ilaa maatada dhibkii dhacayay uu dhexda uga jiray? waxaa ahaa nin damiirkiisa uu hagaayo. ma ahayn nin dhaqaalo ku shaqeeyo, ma ahayn nin jecel ee ka haysa ahaa waddankan. waxaa ka go'neyd waddankan in uu dego oo maalin maalmaha ka mid ah loo soo shaqo tago loo wixiya. hadda wacyaabihii ku haminaya ma gaarin, laakiin waad arkaysaa heerar meeshuu ka soo bilaabay hogaami kooxeedkii. waxaad arkaysaa hadda markii la isugu geynayay hogaami kooxeed isbaarqaadidii, wuxuu ahaa ururadeena nimanka horkacaayu ahaa dhaqaalaha ugu badan ku bixiyo, xoogga ugu badan, juhdiga ugu badan. markii la qaadayay 62 isbaaradii ugu dambeysay wuxuu ahaa hormuudkeeni. wuxuu ahaa markii dowladdii la isugu keenayay oo muxuu ahaa ars ninkii hormuudka noo ahaa bulsho reedka Djibouti process 9 bilood meesha fadhiyey oo isu soo jiidayay ee dowladdii Sheekh Shariifka ee kasoo dhisantay. marka wuxuu ahaa ninkan nin la heli kara ma ahayn. nin wuxuu ahaa dowlad dhisidda ay ka go'an tahay, waddankan inuu dego ay ka go'an tahay. wuxuu ahaa nin waxaan ku qiyaasa ma garan karo. wuxuu ahaa nin meel baa naga go'day maanta Soomaaliya dal iyo dibadba guri ay saameynin geerida naxdinta leh ee Cabdulaahi ma jirto maanta. dunyo wuxuu ahaa shaqsi markasta ku lug lahaa qaran cadaalad ku dhisan oo nabad ku dhisan in la helo. hadda waxaad ka hadashay shirar badan inuu kasoo qayb galay, nabaddii inuu door weyn ku lahaa. dad badan waxay isweydiiyaan sodokaasna dowladihii nidaamyadii la dhisayay muxuu xil uga qaban waaye? waxaa xil uga qaban waaye waa waxa inta oo hadda wax garadka ah inuu weli sababta markii qof imaado ama dowladdii marka anaga waxaa naga go'an inaan dowladdii dhisno. laakiin dowladdii markii lasoo dhiso oo juhdi badan la geliyo waxaa ku hormarayo intii hunguridoonka ahayd ayaa ku hormarayso. waxaa arkaysaa dad 30 sano ka maqnaa waddanka ee markuu waddanka degay soo rooraya, haddana isla markii ka bilaabayo wasiir iyo jagaraadis. laakiin ninkan waxaa ka go'neyd oo asaga iyo in la mid aba waxaa ka go'neyd in waddankan uu dego. waxay aaminsanaa haduu waddankan dego in sharaf iyo karaamo ay ku noolaanayaan. marka waa ogola weyneyd wasiir iyo darajo yaroo la siiyo. maxaa dhe darajo aan dammaynin oon gruub ku xirneyn oo aan gruub la tegeyn gruubna la dhismaynin uu haystay. darajo lagu ixtiraamayo loo kacayo ayuu ku haystay oo ma dhammaata ah. dunya waxyaabaha kaloo isweydiiyo waxaa ka mid ah 30 sano ee waddanka ku noolaa, gaar ahaan Muqdisho, lama ahay nin la ilaaliyo, nin dadka ka dhex baxsan. wuxuu ahaa nin dariiqyada taagan, suuqyada taagan, meelaha laisugu yimaado markasta lagu arko. muxuu intaasoo dhan ku kasbaday oo uu u noqday nin dadkao dhan ixtiraamaan? wuxuu ku kasbaday awalan, marka u horeysa wuxuu ahaa nin dhexdhexaad ah. marka labaad wuxuu ahaa nin oo shaqsi oo furfuran oo dadka ay u siman yihiin oo aan kala jeclo qabiil. nin qabiil ma ahayn, nin qoys ma ahayn, nin asxaab ma ahayn. wuxuu ahaa nin dhexdhexaad ah, soomaalinimada ay ka go'an tahay. middeeda kale ninka waxtarin inta kasoo harta waxba u dhimi jirin. micnaha wuxuu ahaa nin aan qofna aan dhib u geysanin. wuxuu ahaa middeeda kale nin dulqaad badan.
dunida arshaan oo ka waramaysay taariikhdii allah uu naxariistay cabdilaahi maxamed shiruwaac oo maanta lagu aasay magaalada muqdisho waxaana u warramaysay wariyaha b b c da ibraahim maxamed aadan halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af soomaaliga ee b b c da BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. Waa tahay bal haatana aynu Afrikada kale eegnay. Wadasaabka gobolka Rivers ee koonfurta Nigeria ayaa u tacsiyay qoysaska dadkii ku dhintay buuqii ay dadku isku jiireen ee ka dhacay xarunta gobolkaasi ee Port Harcourt. Waxaanu sheegay inuu aad uga murugaysan yahay dhacdadaasi. In ka badan 30 qof oo ay ku jiraan dumar iyo caruur ayaa ku dhintay goob lagu qaybinayay cunto gargaar ah oo loogu talagalay dadka saboolka oo ay sabtidii shalay ahayd bixinaysay kaniisad halkaa ku taalla. Isxaaq Khaalid ayaa warbixintan Abuja ka soo diray. Waa kan Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo soo jeedinaya. Barasaabka gobolka Rivers Niyasom u ay ka ayaa sheegay in dowladdiisu ay samayn doonto guddi soo baara xaaladihii ka dhashay isbuurashadii dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacday magaalada Port Harcourt. Masiibada ayaa ka dhacday garoonka Polo xilli ay dadku isku dayayeen inay soo qaataan cunooyin iyo agab kale oo daruuri ah halkaasi laga qaybinayay. Dadka ay waxyeellada halkaasi ka soo gaartay qaarkood ayaa dhulka lagu tuuray kadib markii ay dad badan ku soo xoomeen albaab yar oo cidhiiri ah oo garoonka laga galo sidaana isbuurasho ay ku dhacday. Booliska Nigeriana waxay durbadiiba bilaabeen dambi baaris arrintani la xiriirto, waxayna su'aal ka keeneen in qabanqaabiyaasha munaasabaddaasi ay qaadeen tallaabooyin looga hortegi karo masiibooyinka noocani oo kale ah iyo maaraynta dadka badan ee goob isugu yimaada. Kaniisaddaas oo qabanqaabisay munaasabadda raashinka gargaarka lagu bixinayay waxay sheegtay inay wixii dhacay aad uga xun tahay, waxayna kaniisaddu intaasi ku dartay dadka isbuurashada ku waxyeelloobay inay ahaayeen dad goobta soo gaaray waaga inta uusan baryin inta ay ciidamada ay ammaanka ugu talagaleen ay goobta imanin. Kaniisaddu waxaa kale oo ay sheegtay inay diyaar u yihiin laamaha baaritaanka wado xog kastoo ay uga baahdaan in ay la wadaagaan. Munaasabadaha noocani ah ee raashinka gargaarka lagu qaybiyey ka dhaca dalka Nigeria ayaa kuwa soo jiito shacab tiro badan oo dalkaasi u dhashay maadaama ay dalka ka jirto saboolnimo iyo shaqala'aan baahsan. Booliska dalka Nigeriana waxay sheegeen isbuurashada ka dhacday magaalada Port Harcourt ay ku dhinteen 130 qof. Mahadsaned Cabdiraxmaan Xaaji Cadde oo warbixintii Isxaaq Khaalid inala socodsiinayay ayuu u kaasi ahay bal haatana wararkii Soomaalida aynu eegnay. Wasiirka arrimaha gudaha jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa mamnuucay in la qabto mudaharaad ay xisbiyada mucaaradka ahi ku baaqeen inay dhigayaan. Wasiirka ayaa sheegay in ay sababtu tahay in guddoomiyeyaasha mucaaradku waa xisbiyadee ay u iman waayeen si ay uga wada hadlaan nooca barnaambaxyada ay doonayaan inay dhigaan. Waxaanu wareegta uu soo saaray ku faray ciidamada nabadgelyada inay gutaan waajibaadkooga ah ilaalinta nabadgelyada, ayuu yidhi. Xasan Galeyd oo wasiirka la kulmay ayaa faahfaahin dheeraada weydiiyey, waxaanu wasiirku ku jawaabay. Go-aanka ka soo baxay wasaaradda waxa weeye in wasaaraddu joojisay mudaharaadka oo ay u aragtay asbaabaha ay soo qabsadeen xisbiyada mucaaradkiihi inaanay waafaqsaneen xeerarka nabadgelyada. Marka dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu dhigayaa in ay muwaadiniintu iyagoo kooxaa iyagoo xisbiyaa ay xaq u leeyihiin in ay bannaan baxaan. Maxaa diidaya marka? Waa runta, wuxuu ogol yahay oo anaa kaaga markhaati furayo qodobka 20-aad ayaa oo ogolaanaya in muwaadinku uu mudaharaad ka qayb galo ama abaabulo. Hase ahaatee isla qodobku fikraddiisa labaad waxay ogolaanaysaa si xeerka waafaqsan. Xeerarka markaa lagu maamulayo arrinta mudaharaadka waxa weeye xeerka 20-aad 2012-ka qodobkiisa 10-aad qodobkiisa 20-aad qodobkiisa 13-aad qodobkiisa 14-aad iyo fakradihiisa ka farcama ayaa wuxuu tilmaamaya hannaanka iyo habka loo agaasimayo mudaharaadyada iyo nabadgelyadooda. Marka habkaas aad doonaysaan in loo agaasimaa muxuu yahay dad bulshada u faafaysa? Marka ugu horeysa anagu hab gaara ma doonayo, xukuumaduna hab gaara dooni mayso. Habka la doonayo waxa weeye waa habka uu xeer ku dhigayo. Masalan waxaa ka mid ah mudaharaadka yaa dhigaya, mudaharaadka yaa ka mas-uula, mudaharaadka wixii xumaada mas-uuliyaddiisa yaa leh. Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo u warramayey Xasan Galeyd. Waa tahay qaar ka mid a dhegeystayaasha b b c da oo fariimo oga noo soo mariyay Facebook ayaa iyaguna haddaba aragtidooda ka dhiibanaya arrintaasi, ayaa markaa uu soo saaray wasiirku
waxaana ka mid a dadkaasi badri cabdilaahi ibraahim oo jooga magaalada boorama waxaanu leeyahay waan bogaadinayaa in xukuumadda somaliland ay gaashaanka ku dhufato baaqii uga yimi mucaaradka ee ahaa inay dhigayaan bannaanbaxyo waayo bannaanbaxyadu waxbiin muahayaane wax biirso ma dhalaan waxaanan ugu baaqayaa in xal siyaasadeed lagu dhameeyo khilaafka taagan ayuu yidhi xamde muuse saalax oo joogta badhan ayaase qabta aragtitaa ka duwan waxaanay leedahay xukuumadda somaliland maysan ahayn inay joojiso bannaanbaxyada ay mucaaradku ku baaqeen waayo xaq ayay u leeyihiin inay fikirkooda cabiraan wixii cabashaha ay qabaanna soo bandhigaan horistaagaasina waxa uu muujinayaa xisbiga talada hayaa inuusan ogolayn mucaaradka fikir duwan qaar ka mid a dhegeystayaasha b b c da oo iyaguna aragtidooda cabiraya ayay kuwaasi ahaayeen dhegeystayaal halkaad weli nagala socotaana waa b b c bogga internetka ee b b c somali com waxaad ku helaysaa maqal muuqaal iyo qoraal wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo soomaalida sida ay u dhacayaan halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo waraysiyo warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud abka b b c somali ugala soo deg google play ama app store-ka bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo bbcsomali.com mar kasta iyo meel kasta waa tahay dhegeystayaal bal haatan la xagaaya bariga dhexe kadib markii boqolaal yuhuudda israa'iilihi ay galeen barxadda masaajidka alaqsa kumanaan kalena ay isu diyaarinayaan inay socod ku maraan xaafadaha ay muslimiintu degan yihiin ee qaybta qadiimka ee magaalada qudus ayaa madaxtooyada falastiiniyiintu ku tilmaantay arrintaasi in israa'iil ay dab ku ciyaarayso isku soo baxan sannadlaha ah ee ay qabtaan israa'iiliyiintu ayaa xilligan ku soo beegmaya iyadoo marka horeba ay xiisadi taagan tahay kadib dhacdooyin lagu leeday oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay faadumo macalin abukar ayaa faahfaahinta ay noo haysaa isu soo baxa calanka ayaa la qabtaa maalinta qudus ee israa'iil iyadoo loo dabaaldegayo qabsashadeedii bariga qudus ee dagaalkii 1967 israa'iil ayaa dhammaan qudus u aqoonsan caasimadeeda taasoo ay diidan yihiin inta badan dalalka adduunka iyo falastiiniyiinta magaalada ayaa udubdhexaad u ah dagaalka israa'iil iyo falastiin falastiiniyiinta ayaa u arka bariga qudus ee israa'iil ay haysato caasimada dalkooda mustaqbalka inkastoo ay israa'iil sheegtay inaanan magaalada weligeed la kala qaybin doonin waxaa jira iskahorimaad aroortii saakay ka dhacay magaalada qadiimiga ah halkaasoo falastiiniyiinta ay dhagaxaan ku tuureen booliiska oo iyagana ku jawaabay wax u muuqda bambagacmeed wax yar kadib dad aada u badan oo yuhuud ah uuna ku jiro xildhibaanka midig fog itamar bengafir ayaa tagay goobta halkaasoo ay ku sameeyeen qoob kacayaar iyagoo lulaya calanka israa'iil islamarkaana ay ku duceysteen kahor inta aysan ka celin booliiska falastiiniyiinta ayaa ficiladaas u arka kuwa daandaansi ah iyadoo kooxaha sida xamaasna ay ka digeen inaysan u dulqaadan doonin yuhuudda iyo dadka kale ee aanan muslimiinta ahayn ayaa loo ogol yahay inay halkaasi booqdaan mararka qaar balse waxaa ka mamnuuca inay ku duceystaan amaba ay astaamo diimeed ku muujiyaan sida uu yaala xeerka muslimiinta muddada dheer gacanta ku haysa halkaasi goobta waxa ay muslimiinta u yaqaan qanaan xaram al shariif waxaana ku yaala masjidka al aqsa oo ah kan saddexaad ee ugu barakeysan islaamka yuhuud ayaa iyaguna ah goobtan u yaqaana buurta macbadka sanadkii lasoo dhaafay dagaal ba-an oo 11 maalmood socday una dhexeeyey israa'iil iyo falastiiniyiinta oo ka dhacay khaza ayaa bilowday maalintan qudus iyadoo ururka xamaas ay madaafiic ku tuureen magaalada kadib markii booliiska iyo falastiiniyiinta ay isugu dheceen goobtaasi barakeysan mahadsanid fadmo magaalada londonna waxaa lagu qabtay kulan ay maalgelisay shirkadda dahabshiil oo lagaga hadlayay cudurada ku dhaca dhimirka iyo taageerada ay u baahan yihiin dadka waxaas cuduradaasi lasoo darsa samiire ciise oo ka mid ahay dhakhtaradii halkaasi ka hadlay ayaa u warantay wariyaha b b c da cabdiraxmaan bidhan shirkan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo arrimaha xanuunada dhimirka ama maanka waa waxyaaba loo baahan yahay xagga bulshadeena soomaaliyeed in aad looga wada hadlo oo leedhka la saaro oo baawarka la saaro sidii dadkeena maarti looga caawin lahaa loogu dhiirgelin lahaa sidii u codsan lahayn ama raadsan lahayn caawinaada ku saabsan xanuunada dhimirka marka maanta maasha allah dad badan baa isugu yimi sheekhii xagga islaamka nooga sheekeeyey iyo tirada maaragta islaamka ay ka qabto xanuunada dhimirka waxaynu la wada hadlay dad community ka shaqeeya oo
dadka dhibaataysan hadii jir caawiya anagoo dhakhtarad ah oo GP ka shaqeeya oo xagga yacni medical ahaan uga hadlayay xanuunada dhimirka ayaan maanta maasha la isugu nimid. Dad badan baa ka faa'iidaystay, dhowr su-aalaa la isweydiiyey. Marka sidaasoo kale waxyaabo badan oo ama barnaamijyo badan ay dadku naftooda iyo maskaxdooda iyo laabtooda wixii ku jirta ay soo saari karaan oo ay bulshada maaragtay uga micneyn karaan oo iyaguna laftigooda caawimaad ay raadsan lahaayeen ayaa loo baahan yahay. Dr. Samira, waad ogtahay oo cudurka waa la qarsadaa, dad badan oo Soomaaliyeedna way qarsadaan, waa la isku caayaa, dad badan way ka cawdaan. Xagga haweenka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed markaad la kulanto, maxaa aad kala kulantaa dhanka haweenka markaad eegto cudurkii? Imika ma laga hadlaa dadka cudurka dhimirku haya ama maskaxda oo noocyadiisa badan yihiin? Aada iyo aada xagga dumarkeena maaragtay Soomaaliyeed, hooyooyinkeena iyo dadkeena xagga xanuunada dhimirka way ku badan yihiin. Had iyo jeer maadaama aan ahay GP qof dumara weliba, had iyo jeer dumarku way la soo xidhiidhaan. Dumarka hooyooyinka la dhiban iyaga laftigooda xanuunada dhimirka iyo hooyooyinka la dhiban caruurtooda oo xanuunada dhimirka qaba, marka runtii dhibaatooyin fara badan baa jirta. Hooyooyinka laftigooda runtii pressure badan baa saaran, stress badan baa saaran, ciyaalkii bay korinayaan, iskuulladoodii iyo waxbarashadoodii iyo maaragtay xagga iyaga korintoodii xataa ayaa pressure badan ka saaran, aanay caawimaad badan hooyooyin badan aanay ka haysan bulshada iyo faamiligooda toona. Marka runtii qofkii isagu aan waxyaabahaas oo mas-uuliyadda xataa aanu qabin ayuu qofku maaragtay ku dhici kartaa warwar iyo murugo ay ku dhici kartaa moogtahay. Marka runtii hooyooyinkeena Soomaaliyeed waxaa lagu soo koriyay ama dhaqankeenu tahay inay dhexda xidhaan, ay yiraahdaan naag nool iska dheg oo maaragtay hawshaada qabso adigoo ninna u sheegin yacni waxyaabahaad ku dhiban tahay. Waxyaabahaasna aadna uma fiicna runtii. Inkastoo la tala saaranayo Ilaahay la aaminsan yahay, runtii iimaankeenna iyo qur-aankeena iyo diinteenna ee waxyaabo badan xagga dhimarka inaga caawinayso, haddana marmar waxaa dhici karta qofku gaadho heer u baahan yahay professional help, uu u baahan yahay inuu dhakhtar la hadlo ama therapist la hadlo ama la daweeyo oo ma xagga maaragtay laga hadlo oo waxyaabaha dhimar ku saabsan oo therapy la yiraahdo iyo counseling la yiraahdo ay u baahan tahay. Hooyadii Soomaaliyeed qaarkood ma fahamsana inay serviceska jiraan, haddii og yihiinna waxay arkaan inay dad wada caddaana ama timajilaca ay ka shaqeeyaan aanay jirin dad Soomaaliyeed oo ay la hadli karaan oo dhaqankoodii afkooda la fahmi karaan oo yacni waxyaabaha ka caawin kara aanay jirin. Marka waa aad iyo aad waxaan anugu runtii bulshada Soomaaliyeed, communityada Soomaaliyeed u samaystay inaan runtii u sameyno barnaamijyo hooyooyinka Soomaaliyeed u khaasa ee runtii ay ka wada hadli karaan waxyaabaha ay dhibaya, ay fahmi karaan inaanay keligood ku ahayn yacni xanuunada dhimirka, ay isugu imaan karaan oo loo sameyn karo barnaamij ay caafimaadkooda maanta ku socoshan karaan. Cudurka dhimirka waa cudur caalami oo Dr. Samira oo adduunka dhan ka jira. Maxaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan gudihii iyo dibaddaba oran lahayd? Marka ugu horreysa waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed iyo bulshadeeda Soomaaliyeed inaan fahansiiyo, ma jirto caafimaad haddaanay jirin caafimaadka dhimirka ama caafimaadka maskaxda. Maadaama aynu dakhtar raadsanayno haddii lug naga jaban tahay ama laabtayna xanuunayso ama madaxayna xanuunayso, waa inaan muhiimad la mida saarnaa ama mid kasii muhiimsan saarnaa inaan raadsanno caafimaadka maskaxda, haddii nafteena tahay, haddii qoyskeena tahay, haddii ciyaalkeena iyo walaalaheen iyo dadkeena tahay, inu runtii xoog badan iyo muhiimad badan aynu saarno. Meel kasta help way jirtaa. Marka waxaan idin oran lahaa, raadsada dadkii aad la hadli lahaydeen oo af Soomaalid ku sharaxi lahaa, laakiin si ha yaraysanina, waayo waa loo baahan yahay caafimaadka maskaxdaas inaad maarata la toosiyo insha allah. Dr. Samira Ciise ayay taasi ahayd wararkii ciyaarahana. Waxaa ugu doorroonin kooxda Liverpool ay doonayso ay durba xiriir la sameysay ciyaartoyga 25 jirka ee dalka Faransiiska u dhashay Ousmane Dembele la yidhaahdo, oo qandaraaskii uu kula jiray kooxda Barcelona uu xilligan ciyaareedkan xagaagan uu dhammaanayo. Kooxda Manchester United ayaa iyaduna waxay doonaysaa inay la soo wareegto ciyaartoyga Chelsea u safta ee isna reer Faransiis N'Golo Kante oo isaguna 32 jir. Haatana barnaamijkii mawjadaha Baraaruga. Bulshoy, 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 bulshoy ganacsiga xorti raadgoo kula uma xilne. Kulan wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka mawjadaha Baraaruga. Qodobada toddobaadkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: caymisku waxa uu ka caawin karaa qarashaad badan oo dumarka kaga baxayay inay ganacsigooda ilaaliyaan inuu meesha ka saaro. Mar walba dumarku ganacsigan waxay ku bixinayaan qarash bay ku bixinaysa u ilaaliyaan, laakiin markaad caymis geliso, caymiskan baa kaa dabiraya khatartaasoo dhan. Waa dhaqaalayahan Mustafa Axmed Xasan oo barnaamijkan dhegaystayaal idagala qaybgeli doona toddobaadkan. Waxaanu kaga hadlaynaa haweenka ganacsatada ah ee dhexe iyo sare ma joogaan xilligii ay ganacsiyadooda caymis geli lahaayeen. Haddii aan ganacsigayga geli waayo caymiska, maxaan khasaaraya ama aan ku waayaya? Caymis la'aantu waxay kugu sababi kartaa khasaare aad ka soo kaban weyday. Waa maadeyskii taliya tacab iyo jirayaashii oo maadeys cusub inoo haya. Wadajir waxa barnaamijka idinku soo jeedinaya anigoo Safiya Cali Yuusuf iyo Cabdillaahi Jaamac. waa
xagaaga safiyaha haddii aynu bilowno barnaamijka toddobaadkan sida aan tilmaanay waxaynu ku soo qaadi doonaa haweenka ganacsatada ah ee heerka dhexe iyo sare ma joogaan xilligii ay ganacsiyadu caymis gelin lahaayeen marka culimada dhaqaalu ay ka hadlayaan caymis waxay ku tilmaamaan inuu yahay wax lagaga hortegi karo khasaare ku yimaada ganacsi ama waa hab magdhow loogu heli karo marka ganacsi caymis ku jira uu khasaare la kulmo ganacsina waxa ay culimada dhaqaaluhu ku tilmaamaan abaabul kasta uu yoolkiisu yahay soo saaridda badeecado iyo adeeg si loo sameeyo macaash marka ay haddaba siyaasi tahay dunidu horumartay se uga hortagaan in ganacsi ay ku timaado masiibo guuldarro u sababtaa waxay u samaysteen shirkada caymiya ganacsigaasi marka uu weliba ganacsigu yahay mid ka diiwaangashan shirkadaha caymiska bixiya mas-uuliyiinka ganacsi baabi'in kara waxaa ka mid ah dab ama daadad ama gaadiidka badda iyo barriga oo ama badda ku dega ama shilalba ku gala barriga marka haddaba sidan ay tahay haddii ganacsi caymis ku jira ay dhibaato la soo daristo qofka ama shirkadda ay masiibadu haleeshay shirkadaha caymiska waxay ka heshaa magdhow uga yimaada caymiskii ay ku jireen khasaarihii soo gaadhayna dhaqso ayay uga soo kabtaan haddiise ganacsi masiibo ku timaado aan caymis ku jirin waxay noqonaysaa inuu qofku keligii la galgasho haddaba su-aasha isweydiinta lehi waxay tahay haweenka kala duwan ee soomaalida ganacsiga ku jira gaar ahaan kuwa hantidooda lagu qiyaasi karo heerka dhexeeyo kuwa hantidoodu buuran tahay ma joogaan xilligii ay fahmi lahaayeen ganacsiyadu inay caymis geliyaan qodobkan san hore u tilmaanay barnaamijka ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa aan ku bilaabo caynab jaamac diiriye waa haweenay 30 sano u dambeeyey ganacsi ku haysatay magaalada hargeysa wax caymisa oo ay ganacsigeeda gelaysayna ma jirto hase ahaatee intii ka dambaysay dabkii baabiyey suuqii weynaa ee waaheen ee hargeysa waxay ka fikeraysaa sidii ay ganacsigeeda caymis u gelin lahayd inkastoo ina weli qorshahaasi dhammaystirin waatan carab oo arrimahaasi uga waramaysa wariye muuna dhakhtar oo hargeysa kula kulantay waxaa la dhahdaa carwadeeda caro asal filinjaar ganacsiga muddo dheer baan kusoo jiray anigu ilaa waxaan muddo 30 sanadood waa noocnooc baan iibinayay mar jilmad baan ahaa mar tafaariiq baan ahaa marba nooc bay ahayd imikana filinjaar baan ahay waxaan iibiyay hurdooyinka fadhiyada cuntooyinka roogaga waxaa qalabka guriga lagu qurxiyo dhammaan qaybiya ayaan iibiyaa qiimadhimis baanu sameeyaa qofka markuu alaab naga iibisada badan xitaa madmajaalada hoo rooga ayaanu bixinaa hadidu siinaa canabe ganacsigaagan wax caymis ma gelisa maye wali caymis bana gelin ganacsigayga hadda waxaan maqlay caymis maxaan ku dhahay qaranka oo madaxweynuhu magacaabay shirkada gaar loo leeyo caymis baa jira marka insha allah inaan ganacsigayga caymiska geliyo imika ku tala jira maxaa sabab u ah inaad ganacsigaaga caymiska aad geliso waxaa sabab u ah sida suuqiina u ahayna maanta gubtay oo kale haday garanayaan caymiska hadday ku jiraan way hawshood way fududaan lahayd waana la caawilan lahaa waana lagu camiri lahaa meeshood magdhoba heli lahayd anigoo taa ka gashaamanaya ayaan jeclaystay inaan annakayga gashado dhibaatadaa gaadhay bay ogeyn inay qofna labuu dhalanay masiibada aynu ka gaashaamano gacmaha isqabsanno qof walba cashar bay ugu filantay tii maanta dhacday ee suuqa waaheen ka dhex cabdilaahi oo canab jaamac diiriya waa ay mahadsantaya xanaan cabdicasiis xaaji waa maamulaha hoteel casri ah iyo xarumo kale oo ganacsi iyo adeegyo ku cusub garoowe bixiya xanaan xaaji sida ay u sheegtay barnaamijka mawjadaha baraaruga oo kula kulmay goobteeda ganacsi waxa ay si fiican u fahamsan tahay caymiska oo ganacsiga la geliyo iyo waxa laga faa'iidi karo marka masiibo dhacdo waatan iyada oo arrimahaasi iyo qorshaheeda iyo in weliba ganacsigeedu caymis ku jira iyo in kale uga waramaysa wariya xaawe axmed maxamed oo garoowe kula kulantay caymisku aad buu muhiim u yahay oo yani haddii wax kugu dhacaan yani inkastoo natural disasterka nagu yaryahay inaga ganacsiyadooda haweenku u badan yihiin anigu waxaan qabaa inay mataqaana ay tahay ay suurtagal tahay in la geliyo mataqaanaa insuransiga sida dumkaamada suuqyada ku yaalo kale dabbaa dhaca maamulba waa aragtay marka i think ina xilli ku haboonaa tahay in la bilaabo haddii xataa aan sidii la rabay la gaarin waxay noqonaysaa bilaaw dadka samaynaya iyo kuwa loo samaynayaba horta intaan la bilaabin in la fahansiiyaa ka muhiimsan iyadoo lala kaashanaya dhinaca diinta iyo wadaadadana caymisku waa lagama maarmaan waayo qof aan wixiisa haddii qofka ka dhumaan oo qaabo badan oo kale wuxuu dhibi karaanin haddii wuxuu ka dhumaanin dabka hadda waa ogeed hargeysa wixii ka dhacay o kale dab qabsado businesskiisii oo gubto meel u cararo ma lahan laakiin hadda waa in iyada kambaniyada insuransiga samaynaya loogada ay noqdaan wax la isku hadleyn karo oo mataqaanaa insuransiga la hirgeliyo yani hab dawliyana loo sameeyo haweenka maxay tahay faa'iidada ugu jirdha inay galaan caymis faa'iidadiis haddaad guud ahaan kagaga shawaabo waxa weeye haddii dhibi ku gaarto dhibka waan kula qaybsanaynaa weye macno waxaa aragnaa soomaalida inay isu gurmato oo wax isu ururiso oo qofkii la caawiyo marka
kan insuransigan iyo dadkan loo gulmanayo oo qofkii lagu taagulaynayo wuxuu dhaqaale maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin. Haddii dadkan gurmanaya inay gurman doonaan in kale wax la hubo maaha, laakiin dee markii insuransigu waa saving accountkaaga oo kale weeye, waa meelaa wax sii dhigatay oo aada rajaynaysid haddii wax kugu dhacaan inaa waxaaga helaysid. Aad bay u mahadsan yihiin wariye Munaar Dhakhtar iyo Xaawo Axmed Maxamed. Sheekooyinkaasi kala duwan ee la xidhiiray haweenka ganacsiyada dhexe iyo sare ku jira ma joogaan xilligii ay ganacsiyadoodu caymis gelin lahaayeen ayay inoo soo direen. Haatan barnaamijka waxaa ku soo biiray khabiirkii barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah dhaqaalayahan Mustafa Axmed Xasan, waa khabiir u dhuun daloola ganacsiyada haweenka, in badanna ka soo shaqeeyey barnaamijyada kubcinta dhaqaalaha haweenka. Dhaqaalayahan Mustafa, markaad eegto khibradaada ganacsiga haweenka aad u leedahay, dhinaca kalena aad eegto aafooyinka ganacsiyadaasi ay la kulmi karaan, sida dab suuqyo badan baabiya, daadad suuqyo ku fataha, gaadiidka badda oo ganacsata u raran oo dega, ama kuwa gaadiidka bariga oo shilal ku baabiya hanti ay u sideen, ma kula tahay waqtigan haweenka hayntoodu fiican tahay in ay ganacsiyadooda ka diiwaangeliyaan shirkadaha caymiska ee jira si aanu khasaaruhu iyaga oo keliya ugu koobnaan? Arrintaasi waxaa kaga jawaabaysaa caymisku, caymiska islaamiga takaafulka la yidhaahdo, weliba wuxuu ka caawin karaa haweenka ganacsatada ah wax fara badan. Kow, waa khatar ay iyagu xawilayaan oo u xawilayaan cid kale, oo caymisku wuxuu u noqonayaa ilaalin oo ka ilaalinaya haddiiba masiibadii uu ahayn ka dhacday iyo kuwa lamida ay dhacaan inay ciwadna heli doonaan iyagu guud ahaan dhulka Soomaalida, meel kasta cid kasta waa u dan maaha wax yar iyaga laga qaadayo uun, laakiinse haddii khasaare weynu soo gaaro inay iyagu ay muxuu ahayay dib u kabanayaan, haddii marka uu kaga dego badda inay heli doonaan alaabtoodii iyo wax dhigma dhaqaali barta kaga baabaay kaga burburay. Marka xaggaa marka laga eego waa faa'iido weyn. Sidoo kale faa'iidooyinka kale u leeyahay caymisku ganacsatada ku caawin kara waxa weeyaan in la aamini karo oo bangiyadu ay ku dhiirin karaan inay siiyaan deymo, waayo marka ganacsigaagu caymis ku jiro khatartii waad yaraysay ama khatartii waad xawishay oo cid kale, marka bankigu wuu ku aaminaya. Bankigu waxyaabaha shuruudda uu ka dhigo markau deyn bixinayo ganacsi siinaya waxa weeyaan inuu eego heerka khatarta ganacsigan uu ku jiro. Marka haddii khatartu aada u sarreyso dee deyn heli maysid, laakiin markaad khatarta yaraysay ama cid kale aad u xawishay, banki kasta wuxuu kuu furi karaa albaabadiisa, deedna wuxuu ku siin karaa deyn aad ganacsigaagi aad ku xoojiso. Dumarku inta badan ganacsateedii ma fahamsana qodobkaas, faa'iidada uu caymisku u leeyahay. Sidoo kale caymisku waxa uu ka caawin karaa qarashaad badan oo dumarka kaga baxayay inay ganacsigooda ilaaliyaan inuu meesha ka saaro. Mar walba dumarku ganacsigan waxay ku bixinayaan qarash bay ku bixinayaan si ay u ilaaliyaan, laakiin markaad caymis geliso, caymiskan baa kaa dabiraya khatartaasoo dhan. Marka dhaqaale khatarta kaaga baxaya ma jiro. Sababta ay haweenka iyo guud ahaan ganacsatada, weliba haweenkeenu si khaasi u eegana, ay uga maagayaan inay caymis geliyaan ganacsiyadooda, maxaa ku tilmaami lahayd? Maxagga caymiska wax ka qaldan yihiin, mise fahankaa jirin oo faa'iidadii uu caymisku lahaa baan la fahamsanay? Waxa weeyaan dhowr qodob. Runtii, kow, dhaqankan caymiska ahoo inagu cusub deegaanada ama dowladaha Soomaalida kala duwan, waxaa laga yaabaa dowladaha Soomaalida ku nool Kenya iyo Ethiopia inay iyagu ay xoogay fahamsan yihiin oo caymisku muddo badan ka shaqeynayay, laakiin halkan Soomaaliland oo kale wuu cusub yahay. Marka maadaama wuxuu cusub yahay, barasho u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay shirkada caymisku laftirkoodu inay iyagu dumarka ay la xidhiiraan iyo ganacsatada dhexe oo ay iyagu fahansiiyaan faa'iidada ku jirta, sida ay u caymiyaan, waxa laga qaadayo, faa'iidada ay helayaan, waxyaabahaasoo dhan. Taasi markaa waxa ay furaysaa inay dumarkii ay ku dhiiradaan. Mid kale oo wacyi bulshadaba ayaaduna meesha ka maqan. Runtii caymisku faa'iidadu leeyahay iyo siduu ganacsatada u caawin karo oo muxuu ahaayey mararka qaarkoodna arrimo diibeed ay halkaasoo galaan oo laftirkood u baahantahay in la cadeeyo oo si fiican loo sharaxo, in la fahansiiyo. Laba dhinacbuu ka imanayaa, dhinaca shirkadaha caymiska iyo dhinaca ganacsatada labadaba. Inagoo ka tusaale qaadanayna aafada u dambeysay inu aragnay iyo aafooyinka dhaca mararka qaarkood dhulkan abuubiyadu maraanay dhulka Soomaalida, Beledweyne oo kale, Jowhar oo kale, mataqaana Xamar oo kale, suuqa weyne Bakaaru mararka qaarkood gubto, Jabuuti xataa mararka qaarkood suuqada qaar baa gubto oo mataqaana kastoo khasaaruhu aad u yaraa kii u dambeeyey oo kale. Hadda haweenka ina dhegeysanaya oo ay ku jiraan kuwii suuqan weyne aynu ka hadlaynay Hargeysa hantidoodii soddon sano ay dhaqayeen kaga baabaaday, haddii ay soo kabtaan
مكورن لهيد هذا كذب عايز الآن جناسي هالسمينين وحن رنتي آد وجود يرجل لها أنا إن جناسي هذا عايمين جناسي عايمنتو حتى مرك قاركود عشورتي خاصة لك مرك جناسي كذا عايمسه وحكاية راني ساعة عشورتي دولت الحكاة قاضي خاصة بروعيس وفاء إذا كلا أو جناسي أنت بدل عشور بدل لك قاضي ما تعلى وحكرون إنه فرهين قدر لها يجا شركة عايمس كلفت الكود إن يوديارين باكيجز أي يبسن كران جناسي تضو أو ولي بنا محو هاي كلا درتشو ينام حرارة ولي بنا شاب كجناع ستدا نكو حبون ويبسن كران جناع ستدا لحي يبسن كران ولي بنا هوين كيبسن كران مثلا الإمك وحيد عيب دعين وتي هذنا قرمت كلا جلي رنك أفك سومالي كلا هذا يدون كبل جسوا قرمتي وحلا أوريني متغنا سيلوس كمان لها مسلية هو لقى مارمي لها وحرين تفرح بدن لها دعيم سيكوتشر لها يجناع سيد بقول كيبا بقولها هدي ganacsatadaasi ay caymisku jiri lahaayeen uma baahdeen qaraan ururin waayo caymisku isaga damaanad qaadaya khatarta ganacsigaaga ee ku dhacda inuu isagu ku siinayo dhibaato celin ama ciwaad naq uu ku siinayo isagu abdullahi waa uu maatsan yahay khabiirka barnaamijka oo todobaadkan marti ku yahay dhaqalaya han mustafa ahmed hadii aynu ku sii socono barnaamijka aadan xasan maxamuud waa wiil ku nool magaalada muqdisho walaashi oo ganacsi ku haysta magaaladaasi ayuu ka taageeray inay fahanto faa'iidada ganacsigeeda ugu jirta inay caymis geliso talooyinka uu siiyay iyo sida ay u aragtay waxa uu uga waramay wariye farxiye muraad oo magaalada muqdisho kula kulantay inta badan markii aan la kulmo ganacsatada marka farabadan baa waxaan ka siiyaa talooyin waxaan ku jiraadaa marka ugu horeeyso ganacsigaaga muxuu yahay markuu iga hadlo waxaad arkaysaa qof ganacsigiisa uu yahay mid aad u riski badan haddana aanba ku tala jirin inuu caymis galo aad baan ula taliyaa dumarka ugu farabadan waxaan irahdaa ganacsigaaga caymis gashta ee dadka badda galaayo waxaa ka mid dadka shidaalka ka shaqeeya dhammaan ganacsada waxaan ku sheegaa mar walbaba waxaan u sheegaa inay caymiska ay priority-ga labaad siiyaan maadaama ganacsigooda u korayo inay priority-ga labaad ay ka qayb geliyaan caymiska waa jira qof waxaa jirta haweeney ah oo aan qaraabanahay oo ka shaqeysa shidaal markii aan arkay hadda korba mar dhibaatada soo socota shil baa galay waa gubatay meeshii waa baabacday waxay noqotay tolki iyo qaraabada in dib loo isugu laabto in mar kale haddana kaalinka shidaal dib loo dhiso soo daad markii dambe baan waxaan tala kula siiyey inay caymis ka mid noqoto maana waa batalku lacag ku soo aruurimaayo qalab lacag ku soo aruurimayso soo daad waxaad isku dayda inaad caymis gasho su-aalihii isla markii ay weydiisay waxaa ka mid ah caymis maxaa la yirahdaa shirkad caymis dalka ma leeyahay intay ku taal anaa su-aalaha soo kala aad dadku weydinaya dan shirkadaha dalka ku yaala qayb ka mid aan la xiriirnay marka soomaalidu inta badan daas waay caymiska xataaba markay tiri qofka gal oo caymis muxuu yahay waxaad arkaysaa hada shidaalkaas oo kale marbuu gubtay mar kale hadaduu gubtay maanta cabsi kama qabno caymis bay ku jirtaa muddo ku dhex jirtay maasha allah maanta ganacsigeeda hadduu dhibaato ku yimaado waxaan aaminsanahay in la kabaayo inay beri inta talka usoo laabato warhayd caymis lacagtan ayga dhimatay saan baa wax ugu dhaceen inay se dhehinaan aaminsanahay marka dhammaan ganacsada soomaaliyeed ha yaraadaan hase weynaadaan way kala riski badan yihiin waxaan kula tali lahay inay caymiska qayb ka noqdaan waayo waa uu muhiim waa uu waxtar waa lacag kayd u ah haddii ayagu isku badbaadeen xataa beri lagu badbaadinayo qofka walaalkiisa ee ganacsiga laha haddana la awoodo beri haddii suuqa uu gubto in si deg deg ah dib u habeen suuq loogu sameeyo iyo wax lamid a aad buu mahadsan yahay aadan xasan maxamuud waxa uu joogay magaalada muqdisho haatan dhinaca diinta islaamka aynu baydhno toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa diinta islaamku gaar ahaan fiqiga islaamka ee dhaqaalaha ka hadlaa muxuu ka yidhi in caymis la geliyo ganacsiyada si khasaare iman kara looga gaashaanto ciidanka eebbe sheekha barnaamijka ee toddobaadkan waa sheekh cabdinaasir maxamuud aadan oo shahaadooyin kala duwan ku haysta dhaqaalaha islaamiga ah wuxuu ka mid yahay culimada hargeysa qodobkan caymiska shareecadu caymisyo badan baa dunida ka jira marka shareecadu waxaa jira noocyo ay banaysay iyo noocyo aanay banayn noocyada marka ay banaysay waxaa ka mid a caymiska loo yaal dad inay wadaagaan marka maxay ahaday hantidooda wax ka mid a meel dhigaan si ay uga sii hortagaan wixii dhibaatooyina ku iman karta naftooda mumtalakaadkooga waxyaabaha hantidooda gaarka ay u leeyihiin gaadiyadooda ganacsiyadooda marka shareecadu waxay noocaa ku banaysay iyadoo shuruuddeedii iyo dawaabiddii loo dhigay oo inuu ka madhnaado marka ribadii inuu ka madhnaado marka xanqararka loo yaqaan oo qof khasaaro ku gelayo labadii daraf oo inuu ka madhan yahay daraf ka mid inuu ka dhigayo marka ganacsi iyo faa'iido doon inaanu ahayn sidoo kale inuu ka madhan yahay marka dee dhib weyn waxaa dee taamiinka loo sameynaya si dheef looga helo dee dhibtiisii caymiska ah oo qofku naftiisii iyo maalkiisii wixii magadhow uga hela marka inaanay dhibtiisu ka badan
marka shuruudo ay imika qofka galiya iyo cid magaranaysa caymiska sameeyayna sabab shariicadu ay u dhigtay oo nooca ay banaysay ba jira fuqaha badan marka ay ku booriyeen ahamiyadiisa waayo wuxuu ka qayb qaadanayaa kobacii dhaqaalaha bulshada oo ganacsiyo badan oo khasaari lahaa ama hantiyo badan oo burburi lahaa qofku uu waayi lahaa cid markaa u magdhowda ayaa markaa magdhow degdega loo helaya sidoo kale qofku hantidiisii buu ku laab qaboobsanayaa oo marka la u arko dayn bedel uu helayo qofkii maxayd aad bugu laab qabuusanaya wakadalika tacaawunkii ilaahay nafare watacaawun cala lbir wataqwa walaa tacaawun cala lithmi walcudwaan buu soo gelayaayo qofkii dadkii bulshadiis markaa tacaawunto oo iscaawiso oo wixii dhibe iyo kasoo gaadha qaybsanaysa oo ajarka alla ka rajaynaysa ay noqonayaan taasna kor bay u qaadaysaa ruuxdii markaa iskaashiga bulshada marka noocaasoo kale weliba meelaha ay dee ganacsiyadu halista ay ku jiraan waxa dee aada u fiican inay samaystaan marka weliba shirkada waxaa jira gaar oo sameeya kuwaas shirkada kastoo markaa dee shuruudihii shareecada buuxiyey adeegana dee si hufan u qaban karayo oo kartideedii leh dee qofku inuu ganacsigiisi ku darsado nooca tacaawunka shareecadu marka ay diida ka maran way bannaan tahay bal mararka qaarkood waxayba noqon kartaaba wax lagu booriyey oo mustaxaba ayay noqon kartaa xaaladaha qaar culimada qaar waxay sii gaadhsiiyaanba dowladdu marka qaarkood day maslaxad dad gaara ama xilliyo gaara ay aragto inay day waajibin kartaba oo masalayadu lafteeda fuqahadu ka doodaan oo ay arkaan qaar badani inay maxaaday marka daruro timaado in marka qaarkood dee xadulwaajib ay gaadhi karto waayo in la ilaaliyo naftii iyo maalkii oo waajib marka qofka muslimkaa iyo dowladdaba saaran marka waxaan waajibka ku dhamaystirmayn in la sameeyo mooyaane dee waajib bay noqonaysaa bara maa laa yatimu waajib ila bihi fahuwa waajib markaa shareecadeenu qaabkaasay uga warantay maxaaday caymiska aad buu mahadsan yahay sheekh cabdinaasir maxamuud aadan oo joogay hargeysa barnaamijka muujadaha baraaruga b b c media action ayaa soo diyaarisay laanta afka soomaaliga idaacadda b b c dana waad kala socotaan waxaynu soo gaarnay haatan dhegaystayaal wakhtigaan dala dhegaysan lahaydeen maadeedkii taliya tacab toddobaadkan jilayaashu maadeec cusub ayay inoo hayaan waayo jilaan waa yasmiinay bal soo gal assalaamu calaykum yasmiin wacalaykum assalaam fadhiiso walaal waa la fiicanyaa mahohe alxamdulilah yasmiinay maanta waxaa kuu imaaday dukaanka adi imaana idinka gubti inaa idinkaga tacsiideyo walaal dad badan bay dukaama ka gubteen runtaa waaye eedaday isirba moolkii ay lahayd dukaankii dahab lahaa oo ku yaala xitaa waa gubti ilaahay dhammaantay ha noo yasiro dhib baana gaadhay aamiin aamiin horta bal iiga waranba khasaaraha khasaaro yar ma aha aad buu badan yola haa maana xataa waxaa u malaynaa inay dhahda lacag badanaa noogu gubatay waa runteeda yasmiinay xoogaa wejigaa ma fiicnay maxaa dhacay waayo maxaad aragta xoogaa adiga dhan si aa wax kaa yihiin maxaa iga si ah waan ku fahmi wayno way dhici kartaa inaad i fahmi weydo laakiin waxaad i weydiisun baan kaaga jawaabay sow maa haa laakiin yasmiinay saakaaga barta iiguma fufurnin iyana way dhici kartaa si camal hee wax ii sheeg wejigaa ma fiicnay walaal waxaad xafiiska uga baahantahay miyaa jira aniga horta tacsiyan kugu imid laakiin waad mahadsan tahay tacsida waan kaa gudoomay inaad bixi rabtidaan umalaynaa haa haa waaye horta sheekadiinoo dhexaysa goormaa wax iska dhigi karnaa walaal jaylaani suuqaan doonaya inaan qabteen waaye laakiin wax yar ma kuu sheegi karaa maya maya xilligan oo kale waxba laysma sheegay waaye masii raaci karnaa isir isirey ma isirey waay kan halkan baan joogaa waa kuma waa xuseengii caymiska ka socday show halkan baad fadhiday haa saaka cagtaa yaroo halkan baan iska soo fadhiistay bal waran isirey meheraddii gubatay iyo khasaarihiina ka waran waa nabadii caafimaad qab xuseenow ee saaka ma khayrun baad la socotay ha isirey khayrun baan u socdaa bal xaalkeeda ka wardoon baan isiri sax sidoo kalena dee khasaarihii meheradda soo gaadhay baan isiraa soo eegtid dee moolkaaga waa adigii caymiska mar horeba geliyey waa run waana ii geliyey dee wixii khasaare i soo gaadhay caymisku ma ii magdhabaya isirey magdhowgu ha dambeeye horta khasaarihiina soo gaadhay inaynu qiimayno oo ogaanno miyaanay ahayn maya waay tahay haddaba waa si fiicane horta dabku halkuu ka bilaabmay assalaamu calaykum wa calaykum assalaam maano isirey oladii dowladda hoose maaba kula joogto maya inankana wuxuu ka socdaa caymiska caymisna maxau ahay waa maqli jirale caymisku waa inaad ganacsigaaga ka diiwaangeliso shirkadaha caymiska si aad u hesho dammaanad qaad maaliyadeed haddii ganacsigaaga dhibaato soo gaadho dhib see eh tusaale ahaan haddii araabtu kaa gubato ama khasaaro kale oon ku talagal ahayn kugu yimaado ganacsigii gubtay ii kamaaba alaabtii ii soo gadooye haa waxaad helaysaa dammaanad qaadi maaliyadeed isirey aad hadda caymis ma ku jirtaa haa walaal
moolku wuu ku jiraa, waxaan geliyay markii hore uu moolku gubtay. Allah isiray, qof xunaa tahay abbaa. Maxaa hadda ka hor iigu sheegaysa inaan caymino dukaankeena? Oo miyaan ogaabay inaad ka baraad leedihiin? Allah, haddaan ogaan lahay mar hore ma geliyoonoh caymiskan, khasaaraha intaan waa ka yaraan lahay. Imika way dhacday maanooye, goor maad hantidaada caymiska gelinaysaa? Salaamu calaykum, yaa jooga beerta? Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Uni roognaha gudubba. Iska warrama walaalo, nabad ma ku barideen? Nabada ka barinay, isiibna isku warramaaba. Socotaan ahayo, magaaladiina waa lagu wanaagsanaayey. Maasha allah, haye mayn dareertii? Waa gabadhii maalintii dhunta taleefanka kaala soo hadlaysay. Haa, adag gabartii ganacsatada haytii ay tahay? Haa walaalo, khudaartaan kan ganacsadaa magaaladan meherada ku leeyahay. Haa gorday, hadhowow abbaayow, magaagii kaa inka nagbo? Magacaygu walaalo waa Maryan, adigana kaagii muxuu ahaa? Markii la ii sheegay waabuu igu adkaadaye. Haa sheego li ere. Haa walaalo, waaban qaban waayeyba dad baa, laakiin iikaasoo tilmaamay oo si fiican ku ammaanayay. Haye may ka ereen? Dee beertaada iyo sida wanaagsan aad u beerto ayay wanaag badan iiga soo sheegeen. Horta beerta marba suu way bakiirintaa jawiga cimilada fasalka markaas laka jar. Ilow wayba eedanka dadaala doonne inuu unuwal faylo habiina dowka. Dee sheegow, horta beertu kama soo hadho wax soo saar iyo sida loo dhaqaaleeyo, sow sidaa uma ogid. Ii huntaawo, hati shal guura laka jar, abaartiya eed ninka daba dheeraad. Laakiin adiiba arago hayta beertay dowku maabti. Maasha allah, waanigaa arkaya sidaad abaarta uga badbaadisay. Laakiin mar hori eelgoodiyan dadkeennii soo maad arag inay biyihii qabsadaan way diideen, adigu laakiin si fiican baad yeeshay. Haa runtaw, markuu roobku curto waynu ilownaabay inay abaari iman doonto, waxaynu moodnaabay nimcadaasu lagu waari doono. Adi sidee khudaarta ugu ganacsadaas? Walaal, tukaamo waaweyn baan leeyahayo, intaan khudaarta beeraha ka soo iibsado ayaan dadka magaalada ka sii iibiya. Haw basaaseeto, maay macmiil fayla ma haysato? Haa bisinka, magaalada oo dhan baa igu xidhano, ganacsigaygu si fiican buu iigu socdaa. Haye markii hore intay khudaartu ku heli jar, waxaan ka qaadan jiray beeraha halka dushiina ku yaalla. Gabadh kaltuu la yidhahdana macmiil baanu ahaa. Kaltuuma gabartii kadalaanka beertiya ka degaaya? Haa waa iyada, keligeedna ma ahee beeraha halkaa ku yaalla oo dhan, dee ayay xidigintuu ka dhigay. Haa la dareere allow, ilaahay abba halkaas oo badbaadi weli ma ha i deerin. Iyada kadibna dee meelahaasumaad khudaarta ka qaadanayay. Markii dambena walaaladaa la iikaa soo tilmaamayo, dee anigoo socdana waanigaa ku yimid. Mariinay abbaayow, hadhowow qiimo macquul iyakoo sii doona. Dee waa si fiican, aniguba kolley walaal qiimo aan kuu qalmin ku odhan maayo. Baasida muhiima ah, an way baa ka dadaala doona ini an khudaartii ab oo hel oo la keera. Mariinay abbaayow, intay khudaarta ku helo ayd obbilaanta dambu inisa farmaatiyaan taas balanti anukoo gaadi ku iifoy. Mahadsanid, waan kaa filayay inaad siday odhan doonto. Gaadhina anigaa haysto oo kaasumaan kuu soo diri doonaa. Duu dhammaadi wala ku weydiyey lamaadii berbu kolkoo baaburka ma hayn diraaso. Casharada tanna waa casharaan u baahan ka dumar ahaan ganacsi ahaan. Soo dhawaada ardayay, soo dhawaada. Mahadsanid macalin. Casharkeennu maanta waxa uu ku saabsan yahay caymiska iyo faa'iidooyinka uu leeyahay ganacsiga haweenka. Yaa hore u maqlay caymis? Ardayay, anigu hore uma maqal maqalle. Caymisku waa diiwaangelinta ganacsigaaga si aad u hesho dammaanad qaad maaliyadeed haddii ganacsigaaga dhibaato soo gaadho. Waa muhiim in haweenku ganacsigooda geliyaan caymis. Aad baad mahadsantay macalumaan fahan. Haddaba faa'iidooyinka caymiska waxaa ka mid a in ganacsigaagu uu helo dammaanad qaad buuxda, in uu ganacsigaagu helo maalgelin, in ganacsigaagu uu koro islamarkaana uu ka mid noqdo ganacsiyada waaweyn. Nooc kasta oo ganacsi waa la caymi karaa, tusaale ahaan haddii aad gaadhi leedahay ama meherad lagu iibiyo alaabta ama shirkad soo dejisa alaabta, aad u dirato alaab islamarkaana alaabtii ay ku timaado dhibaato sida gubasho ama markabka oo dega, waxaad xaq ugu leedahay inay alaabtaa bixiso shirkaddii aad ka caymisay ganacsigaaga. Haddaba faa'iidooyinka caymiska waxaa ka mid a in ganacsigaagu uu helo dammaanad qaad buuxda, inuu ganacsigaagu helo maalgelin, in uu ganacsigaagu kobco oo uu ka mid noqdo ganacsiyada waaweyn. Runtii horumarka iyo kobaca ganacsiga haweenku waxa uu ku xidhan yahay caymiska. Haddii ganacsigaagu uu ku jiro caymis, waxaad ka maarmaysaa inay cidi ku caawiso. Waa ku reenay iskuulka, waa u baahnay inaan ku reeyaa. Haddii ganacsigaagu uu ku jiro caymis, waxaa kalood helaysaa kalsooni hal abuur oo horumarisa ganacsigaaga kobcaya. Macani sidee ayaan ganacsigayga u caymin karaa? Waxa aad u caymi
caymin kartaa adiga oo u taga mid ka mid ah shirkadaha caymiska isla markaana kasoo diiwaangeliya shirkadda iyo hantidaada aad doonaysid inaad geliso caymiska. Xeedhmacan qiimo intaalaga ayaa lagu caymin karaa ganacsigaaga. Qiimayaashu waxay ku xidhan hadba hantida nooca aad caymineyso. Tusaale ahaan caymiska baabuurta waa ay ka duwan yihiin caymiska caafimaadka ama caymiska ganacsiga. Mid kastaana waxa uu leeyahay qiimo u go'an oo gaara oo loogu talagalay in sanadkiiba mar aad bixiso. Haddii aan ganacsigayga geli waayo caymiska, maxaan khasaaraya ama aan ku waayaya? Caymis la'aantu waxay kugu sababi kartaa khasaare aad ka soo kaban weydo. Tusaale ahaan haddii alaabtaada dhibaato ay soo gaadho, sida dab ama gubasho oo kale. Haddii aanu ganacsigaaga ku jirin caymis, qarashka ka soo kabashadu adiga ayuu gooni kugu yahay. Macan, taas waa khatara, hadda fahmay. Alla bareeg maanoy, hantideenu say dambaska u noqotay. Ilaaha qadaree, fiiri sariirahaasi u madoobaadeen. Alla gubasho weyna, eeg, qasnadiyo gubo. Sugbo, inay beesa noo badbaaday ma laga yaabaa? Ma rajaad ka leedaha? Maxaa uga lahaan waay, furihii aan soo qaada, hal arkay wixii khasnadan ku jiro. Kaale, waxba furanaha doonanina, khasnadan uu midiyo kulaylkii ayaaba gubay wixii ku jiray. Ma hubtahee, mise waa u malaynaysaa? Hadduu damac kaaga jiro markaad eegi doontahay waxaad yeeshaa, bal buugaagtii aan wax ku diiwaangelina meelaha ka fiiri. Wixii muhiim noo ahay khasnadan ma ku jirino. Daybo, kuwaanse u gubteen. Waxaan hadda wax ku qiimaynaa, haddii aan waxaan ku diiwaangelinaba aynaan garanaynin. Anaa korkaaga haayo wixii dukaankan inoo yaalay. Adigu ma kumbiyuutar baa tahay maanu? Iska dhaaf adi, meeqa sanaan dukaan, qalab, xafiis iyo guri gadaay. Hadda maxaad haysaa? Haye bal ii sheeg. Horta maantay waxaa isir u imaaday qoladii oo caymiska. Oo dukaankeena ma yimaadeen? Isiray is arkeen khasaaraha dhismaha iyo dukaankeeda lee loo qiimeeyey. Allah, maxaan dukaankan dhayalsaday inaan caymiska ka diiwaangelino? Ee anina maanaan ahee, haddii kuu ka saayo waaba ku xasuusin lahay. Hantidaydii meheraddii hore markii doontii ay isaaray degtay ayaan caymis geliyey. Iska dhaaf, midaan aan wada lahayn waa u qornayd inay gubatay. Wixii dhacaya isuma kaa sheegaan, tan waaban ka mashquulay inaan caymiska ka diiwaangeliyo. Warkaaga waxaanka ka soo yaa midaan inaan xilba iska saarin. Sideenan xil isaga saarin? Taas keliga ayaa iska lahaa, tan waa wada leenahay maaho? Maano, maxaad ku hadlaysaa? Ee hadda gudoomiyaha ganacsiyaa tahay, mushahar aan meel kaaga soo dhacaya maaho? Yaa alla yaqaan, naa miyaanan hantida gubatay wax ku lahayn oo aanan ka naxayn? Adilee isweydiibo. Maxaan isweydiiyaa? Haddii caymis iyo meel uu ku yaalla aad ka saysid, ani maxaa iigu sheegi weysay? Ar saaxiibkay Cali ahaa, kursiyan ku soo fadhiisa buro. Niidan kugu haayi hadda. Oo kaalay, miniyadaad iga xamilaysa? Horta bu soo fadhiisa bo, shakiyaa lagu intixaami. Dhinac fiican maxaa inaad ka fikirta buu diidaaday? Heesoo ma ogi inaa wax khayr laba aydi kala kulmay adigii Cabdi. Waa kaasaahay, waa kaasaa xanti aad sheegaysi. Aad hadda Cabdiona la joogi maxamno haysido? Deexan maahe, waa runtay, bal sheeg wax khayr le oo aydi kala kulmay adigii Cabdi. War maanta maxaa kugu dhacay? Aada wax naqsan tahay beef. Adigii Cabdi miyaynad ahayn nimankii hawshii ay walaaqanayeen lugtay geliyey? War maxaa lugt kuu gelin oo sheego haysaane? Waxaa la yaabanahay shaqo xumadii aan idinku caayi jiray inaad ku guulaysateen inaad adan yaray soo gelisaan. Saxaabu cali waxaan ku warsaa naaga in la shaqeeyo ma shaqa xun ah? Lama shaqaysataane, waad u shaqaysaan, ha khaldamin. Tan kale waxaan ku warsaa ma unukaa ku soo gelini mise adaa iska dhigi nin shaqaysanaya? Horta nafsigiinii baa haya oo in badan baan idinku qosay. Hadda waxaan oo calaacal ni iska dhaaftid maxaa dhacay bii sheeg? Dee madax xanuun iyo canaan baa ka bixi lahay. Saaxiibo caliyow, anba shaqadee ma ligu canaantee sidee wax u jiraan mus dhibka aad maa wadaa? Waa shaqo maahe, waxaan idinku waa la qabsateen baan filaya. Horta akhli ku dar, horta waxmaa la arkay qof shaqadiisa ka soo baxay oo la canaanto. Markaa shaqadan ka soo bixi waaye eed og tahay, bal ii sheeg. Horta caliyow saaxiibo, marin waa ka soo haayaan, aadna waa ku kasaa. Ee ma ii sheeg si wixii lagugu canaantay? Wehir, waan iska garanahay inaad maryan difaacays. Aana ma difaaca hooye, runtu maa diidoo saade? Waarta dhexdhexaad ma tiide, sheekadan ka baxo, difaacaaga iska wado. Qof shaqadiisa ka soo baxay ma la canaanto, tan kale qofna ma ogolaahay in shaqadiis lagu dhadheelo iga arkay. Sheeke bare la yaadaysaa siidow. Caliyow saaxiibo, hor sheedaanka iska naar oo gadaa iskugu noqo. Maryan qof hadal badan oo kuu gafaysa maaha saaxiibo. Wagar waaban kaa shikiye, gabadhama dadka igu soo diraya ayaad ku jirtaa. aad bay u mahadsan yihiin jilayaasha maadeyska talo iyo tacab. Toddobaadka dambe qaybo kale oo cusub ayay inoo hayaanay haddii ee baydmo. dhegeystayaal hawl dayma lahaanina gunaanadkii barnaamijka ayaynu dhegeystayaal soo gaadhay haddii aan idinla wadaago. qodobka barnaamijku ku saabsan yahay toddobaadka soo aadan waa saamaynta isbeddelka cimiladu ku leeyahay ganacsiyada haweenka. dhegeystayaal, qodobkan wixii aad su'aalo ka weydiin lahaydeen khabiirada nagula wadaaga barta aanu facebook ku leenahay ee b b c media action soomaali oo aad barnaamijkana mar kale ka dhagaysan kartaan.
barnaamijka muujadaha baraad uga dhigaystayaal toddobaadkan intaas ahay noo joogo waxaa barnaamijkan maalgeliya hay-adda iskaashiga dibadda u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaan Norad toddobaadka dambe haddii eebba idmo inta ka horeysa waa cabdulaahi jaamac iyo safiya cali yuusuf oo idinku dhaafi doona sidaa iyo nabadgelyo intaas ayaanu dhegeystayaal kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii iyo idaacaddii guud ahaanba waxay noo ballana haddii alla hawo dalidmo toddobada subaxnimo inta ka horeysa se waa dhammaantay oo dhammaantiin idinle sidaas iyo nabadgelyo.